qofku see naajix ugu noqon karaa guul ku guulaysan karaa shaqadiisa waxaa ka jira wadankeena fursado shaqo oo badan dadka shaqaalaysiiya markay inoo waramayaan waxay ka cabanayaan in aysan jirin dhalinyaro shaqada hufan oo shaqada ku fiican taasna ma aha wax ma garanaysaa ay iska sheeganayaan aniga laftirkeyga waan arkay qofkii fursadda haystay maantay oo dhalinyarada ah shaqaynayay kama faa'iideysanayo fursadiisii sabab badan baa loo aanayn karaa sababaha ugu horreeya waxaa ka mid ah inuusan helin yani tababar tusaalaynaya oo tusinaya si uu shaqada guul ugu noqon lahaa waxaan shaqada ah inuu qofku jeclaado waxay ka bilaabataa yaraanta waad ogtihiin markay caruurta guryaheena joogaan lama amra inay shaqeeyaan waalidku waxuma dardirsadaan wiilasha khusuusan gabdhaha inta badan naajixay ku yihiin shaqada markay shirkadaha ka shaqaynayaan sababtuna waxa weeye waa horay usoo baratay inay shaqayso laakiin wiilasha waxaa arkaysaa inuu hadduu shaqo fiican helo uu ka cabanayo uu rabo inuu isagoo hurda shaqo la siiyo isagoo iska hurda inuu mushaar qaato marka inuu dadaal bixiyo oo shaqadii uu barto oo shaqada waxay ka imaanaysaa in markii yaraanta lagu soo baray caalamka markaa fiiriso dalalka soo koraya waa aad iyo aad bay ugu guulaystaan arrintaas oo ilmaha markay yar yihiin ayaa la baraa inuu shaqeeyo waxaa la geeyaa meesha lagu shaqaynayo wuxuu arkaa waalidka waxay marayaan dhibka uu caawiyaa halkaasuu marka tareen ka soo fuulaa laakiin ilmaha maanta guriga jooga ee haysta social mediaha isaga jira mobilada fiican loo gaday waxay rabaan sida mobilkaas u sahlan yahay applicationadaas ay ku shaqaynayaan inay shaqada u fududaato taasna suurtagal maaha waxaa kaloo iyadana aad u yaraaday loyal shaqaale daacada iyadana aad bay u yaraadeen marka qofka raba inuu shaqada guul ka gaaro waa inuu loyal noqdo jarmalku waxay oran jireen markay kacaankii warshadaha soo galeen waxay oran jireen hal arin iga gado hal arin baan kaa gadanayaa laba arin iga gado hal arin baan kaa gadanayaa lacag baan ku siinayaaye waxaan rabaa inaad ii shaqayso iyo inaad daacad igi noqoto laakiin aniga labadaa ma kala geynayo haddaad shaqo kaliya iga gadato daacadnimo la socon kuma rabo marka waxay dhihi jireen qofka raba inuu shaqo ii shaqeeyo waa inuu shaqadana ii qabanayo daacadna uu yahay loyalty marka loyalitygaas ayay gadan jireen taas waxaa tusinaysaa inay dadka ka horreeyeen marka qof kasta oo shaqaynaya waxaa raba inaan xasuusiyo inuu shaqadiina guto loyalna noqdo oo uusan noqon qof khaa'ina amase dhacaya shirkadii amase shirkadii waxaysan rabin iyo ujeedooyinkeedii garab marinaya qodobka labaad oo isna muhiimka waxa weeye waa ammaanada maxaa yeelay qof kasta oo wax loo dhiibo waa inuu aamin noqdo haddaad aamin noqon oo ma garanaysaa ammaanadii aad ku liidato way adkaanaysaa in ma garanaysaa naajix aad noqoto qof khiyaamaya qof dee guul ma gaari karo haddaa adiga khiyaanto qofkaan naftaadaad khiyaantay caruurtaadaad khiyaantay caruurtaadana waxaad siinaysaa wax khiyaamo ah waana ogtihiin allah subxaana watacaala oo laha waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama qofkii khiyaama wuxuu la imaanayaa maalinta qiyaama wixii u khiyaamay marka waa arrin dembi culus weeye marka inaan baranno shaqadu say muhiim u tahay waad ogtihiin ambiyadii maaragtay ilaahay soo diray subxaana watacaala rusushii dhammaantooda shaqaysan jireen bal nebi nuux fiir najaar buu ahaa nebiyullaahi calayhi salaam daa'uud wuxuu ahaa bazaas dharku ka shaqaysan wuxuu toli jiray cambuurbareedyada waxaas toli jiray nebiyullaahi zakariya najaar buu ahaa nebiyullaahi muusa calayhi salaam arigu raaci jiray ogtihiin nabigeena calayhi salaam arigu raaci jiray dhammaan waxay ku tusinaysaa ilaahay uma waayin inuu khasnad lacag ugu soo rido dahab inuu cirka looga soo rido looma waayo laakiin annaga waxaana la barayaa inay shaqadu fadli leedahay oo muhiim tahay waxaan qof walba xasuusinayaa inaad shaqada aad gudanayso waajibka ka soo baxdo daacadna u noqoto isla markaana ammaano kula tacaamusho markaas guul ayaad gaaraysaa iyo horumar